wasiiradii ku waayay xilkoodii xildhibaana waxay marayaan qarka saaran oo intaan inta aad meesha fadhida xildhayaa waxay qarka u saaran yihiin in dawladda galmudug ay gacanta ka taagto odayaasha warkooda daawad dalkii idinka aynu ku wareejinay annagu ra idinka aynu ku seexanayna wixii wax kale sheegahayana waa ceeboobeen markaad wax qabataan bayna ogaan doonaan inaad dan ay ahayd waxaan anagu ku diriraynay wixii siyaasad kale lehna waxaan leenahay siyaasadaas ka baxa waxaan dareemaynay wixii nala ka gudbiyey oo baadilka ahaa baan dareemaynay waxaan u sheegaynaa dadka aan la shaqayno oo mas-uuliyiinta oo reeqo raxeeya inay waxaasu baadil yihiin inuu ciidankaasu ciidan xasilina oo degmada balanballaa oo buliiska uu yahay faa'iidadii laga helana aada arki doontaan insha allah sidaasna waa anoo ugu caddaynhaya mas-uuliyiinta aan gaar ahaan ula shaqayno oo dowla deegaanka oo shaqada aan hadda ku kala fadhinahaya ciidankaas waa ciidankaad kaashan lahaydeen oo aanu ku najixi lahayn sababta waxaa weeye dadka wax dhibaataynhaya dhexdeenay ka faa'iidaystaan waxaan leeyahay ciidankan maahan waxyaalaha lagu furay wax ka mida maahan waa ciidan aan nagu baahannahay waa ciidan deegaanka xasilinahaya waa ciidan aan maaragtay siyaasad kale iyo midna aan ahayn waa darisyadeenna iyo walaalaheen dhiiggeenna isku qubanhayo ilaa reserve out ethoobiya in maaragtay xaaladdaas la dejiyo sidaasay macanheedu ahayd waxaa galabta aad iyo aad iyo aad farxadiigu ah inaan bilowgoodiina ka qayb qaatay galabtana tababarkoodii loo soo xilay aan hortaagnahay wiilashanadana waxaan kula dardaarmahayaa waxaan helay laba waxyaalood baad galabta amni u tihiin kow marka koowaad amniga dadka bahalka la yidhaahdo shacabka oo arada degan ka dowlad ahaan dadka loo tababaray oo la rabay inay wax ka qabtaan waa idinka mar kale waxaan idin leenahay waxaa dhallinyarada in la mid oo hadda ay joogtaa camal darada ah oo camal la'aantii moobeelada la daawanayay oo ciyaal weerada dadku inta noqo dadkoo dilihayeen mar haddii ilaahay idinka xareeyey oo mas-uuliyaddii amnigiinna idinku adqaadateen annaguna aynu ku seexanayno ilaahay baa mahaddaas leh sideedana qof dambe ma joogahayo oo maarata camal la'aana waa idinka oo ma amniga ilaaliya iyo inta kaleoo waxbarata sida diiniga iyo maadiga intaba intaasay dhallinyaradu noqonaysaa wixii saacaddaa laga bilaabo dalkii idinka aynu ku wareejinay annaguna idinka aynu ku seexanaynaa wixii wax kale sheegahayana waa ceeboobeen markaad wax qabataan bayna ogaan doonaan inaad dan ay ahayd waxaan anagu ku diriraynay wixii siyaasad kale lehna waxaan leenahay siyaasadaas ka baxa waxaad tihiin reer balanballe waxaad tihiin ubadkii balanballe waad og tihiin xeradiinnii ilaa abtinow saacadda hadda la joogo waxa la soo maray waad og tihiin wasiirihii aydinku waayay xilkoodii xildhibaana waxay marahayaan qarka saaran oo intaan hadda meesha fadhida xildhayaa waxay qarka u saaran yihiin in dawladdii galmudug ay gacanta ka taagto odayaasha warkooda waad maqlaysaa inaan idhi xildhibaanadoodii iyo duqow lala dagaalayo waa nigan ili oo dowladdeennii galmudug diida hadalkeeda dowladdii galmudug odayaashii dhaqanka iyo xildhibaanadii labadii waa diidan warkoodii waxaad yeelaysaan waxa laysku haystaana waa idinka inaad dalka iyo dadka iyo diinta intaba ilaalisaan ladinka ladinka raba waxaan ku guulaysanay maanta ciidankan ciidanka deegaan ah inaan tababarkii loo xiray oo loo gebagabeeyey oo maanta ay taagan tahay meeshii u wanaagsanayd balanballe iyo nawaaxigeeda waa guul ilaahayna siiyey waan soo dhoweynaynaa guushaas waxaana rabnaa ciidanka inaan garab istaagno waxaan leeyahay reer balanballe iyo deegaamada ku xeeranba soo dhoweeya ciidankaas ha la garab istaago ha lala shaqeeyo maanta wixii ka dambeeya ilaahay waa naga qaaday amni darradii iyo colaaddii waa ciidan waxa weeye ku filan weeye amniga deegaanka annaguna inaan la shaqaynaan rabnaa waxaan rabnaa ilaahay idankiis cid kasta oo si qaldan u arkaysay markii ay arkaan waxqabadkooda bay ku farxi doonaan ku soo dhowaan doonaan la shaqayn doonaan juhdi badan oo la soo geliyey waa la guulaystay ilaahay baa mahad leh mahadcelintaas umuweeye galabta wax kaloon hadda meeshaan ka sheegaynaa ma jiraan khayr baan ilaahay iyagana waxaan kula dardaarmahayaa inay noqdaan kuwii deegaanka nabad iyo amni u horseeda ilaahayna waa ka baryaynaa inay ku guulaystaan kuwii dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca inaad noqotaan baan ilaahay idinkaga rajaynaynaa waxaan idinka filayno oo wanaagga ah oo sharafka ah oo dadaalka ah oo ah inaad u shaqaysaan dadkiinna si hufan intaasaan idinka filaynaa idinkuna soo dhoweynaynaa waa mahadsantihiin.